wadadii ugu dheereed waxay ciir gaabo way soo dhamaatay macal wixeedii markii ciir gaabo lacagta loo ururinayay ardaydii ugu horeysay wax bixisay waxay ardaynaysay ilaa waxayna lahaayeen wadada wadada ku xigta ee Soomaaliland gacanta saari doontahay waa taasay lacabay lahaayeen imika ardaydii waxay ilaahdaan warti ciir gaabo dhamaatay maantiisay ilaa la bilaabay waxaan soo jeedin lahaa haddii xukuumadda iyo mudanayaasha iyo Soomaaliland tahay wadada labaad ee maanta u baahan in la bilaabo waa wadada Boorama ilaa loo yacdo waxaan soo jeedin lahayn in heel iyo hooba sidii waliba waxaan oran lahaa golaha guurtidu ha qaato lacagta ugu horeeya ha jaro lacagta ugu horeeya golaha guurtidu ha jaro sidii tii ciir gaababa aan u jarnay ardayda iyo cid kastana way ka qayb qaadanaysaa waxaan leeyahay wadadaasa maanta inoo harsan waxa kale waa ku dardare ninka halkaa ka baxay ee Saylac tagaa wadada qiimaheeda maalintaas u garanaya baabuurka cusub ee tagay isagoo kala daadsan buu yimaadaa haa waa sanad baa la yidhaahdaa annaga kuu sheegayne waxaan leeyahay oon soo jeedinayaan cod dheer ku soo jeedinayaa wadadaas sidii loo bilaabi lahaa ummaddu waxay horumar ku gaadhaa markii heerka dhaqaale ku filan waxaan filayaa Soomaaliland waxa maalintii ugu dambeysay laga helay ceel shidaal meesha shalaxdeeda tulbar heer shalaxdeeda waxay leeyihiin waxay xidheen tulba khamiisyeela dheer oo kuwii carabtoo kale ah marka xukuumadda waxaan ku boorinayaa kaaka la helay xajiilaa kuray balbalax iyo ceel shidaal oo daboolan baa ku jira in kambaneeshi inay saloo yaro laga saaro kambaneeda yurubiyaka marka dhaqaalaha la helo we can do everything that we need marka waxaan leeyahay insha allah dhaqaala ka horeeya wadooyin kuna fiicay wasadda caawashada caawashada caanaha ee uu lahaa jiray maxaan ku lahaa abdi makabadee leeyahay ee shaqeynin ee leeyahay inaa wasadda leeyahay wasadda wasadda caanaha ayay ka bixi jirtay ilaa iyo bark ayay kor u bixi jirtay midna waxay ka bixi jirtay jaamacadda geesteeda bariga ilaa iyo waxaan ku lahaa buurta weyn ee xar gudban bay gaari jirtay midna waa tan uu ka sameeyay ee maxaan ku lahaa ka baxda maxaan ku lahaa hawlaha guud xagga bari ka marta ayaa halkaa ka martay ilaa shibuur u dhex martay marka waxa la yeelay waxa wada wadadaas uma ka sameysan inta aan la yeelay inta goor uu xarantay wadadii maanta dhawayd cadde dhabarkeeda maraysay yaa aad iyo aad dad ku karaahsanay war ha karaahsanayn inaan nuriyo wadada waa lagu maqan yahay waxa doonaysaan inaan hore u soo gashaan wadadii way ballaaratay moogtay inaan hore u soo gashaano dukaamada laga baabiyay yaa waxa doonaysaa inaan hore u soo guurtaan soo guurimaysaan hadda taan waxaan maayirka ku hambalyeynaya biyo shub ka dhigan biyaha biyo shubka dhagaxa yaalla ee meesha aad ka tahay dhagax waraabaha waa inaad ka gurtaan oo shaqaaluhu ka guro iyagoo lafteeda waan u sheegnay ma gaarin way socotaa wadooyinkii ninkii qaabilsanaa ee maayirka ahaa shaqo wanaagsan buu wadaa kuwii gobolladaad moodaa inay hakadeen markii Hargeysa uu maayirkii shaqo ka bilaabay qoladii gobolladu wadooyinkii waa hakad baa yara jira waxaan ku boorin lahaa qolada wadooyinka ka baxsan caasimadaha ee gobollada ah inay siday horey ugu socdeen ay u tixgeliyaan oo ay shaqadii wadaan ayna joojin صاحب معاك كو دعي صاحب انترنت كايو باي صاحب كيغا الاستعمال كيغا كوفري واو اسبوع كيسو في عيل صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بان كرتا شن بعد كوش بان كرتا شن يا توم بعد كوش بان كرتا لباتن بعد كوش بان كرتا meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyeeyashwan meel walba internetkaas waa kugu shaqeynaya masha Allah intaan halkan fadhino sax in shaaha cabayno wad la isticmaali karto waad maasantahay hoor aan aradi ma ka baad aad iyo aad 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 iyo aad masha Allah maasantahay sax waxaad inta ku daawo